دقنا قلبي سوجري قيال بدن ورقص لين حي عيا قرب كاي سوران وغوبي كل ما خدي ويان qaybta labaad ee barnaamijkeena waxqabadka xukuumadda xisbiga kulmiye ee muddadii 7 sanoba ahayd ee u dambeysay ee gobolka Soomaal waxaynu daaha kaga qaadanaa waxqabadkii dhinacyada badan ahaa ee laga hirgeliyey degmooyinka gobolkaasi Soomaal gaar ahaan Xudun, Taleex iyo Kalabeyd. Degmada Taleex ee gobolka Haysan oo masaafo 160 km u jirta magaalada Laascanood ayaa yeelay markeedii ugu horreysay waxa gaaray waxqabadka xukuumadda Soomaaliland. magaalada Taleex waa goob taariikhi ah iyadoo ay ku yaalaan qalcado waaweyn oo xarumo u ahaa dhaqdhaqaaqii gumaysi la dirirkii daraawisheeda. Dadka deegaankaasi waxay ku dadaaleen ilaalintooda iyadoo ay ka muuqato duqeyntii ay u geysteen diyaaradihii u horreeyay ee qaaradda Afrika meel ka mid a duqeeyey ee Ingiriisku lahaayeen. Halkaa oo laga hirgeliyey barnaamijyo waxqabad oo dhaxalgal ah oo dhinacyada adeegyada dowladda iyo kuwa arrimaha bulshada isugu jira sida xarunta maamulka gobolka Haysan, xarunta dhismaha xarunta maamulka degmada Taleex, dhismaha qeybta booliska ee gobolka Haysan, dhismaha saldhigga booliska ee degmada Taleex iyo dhismaha maxkamadda degmada Taleex. Dhinaca horumarinta biyaha ayaa gobolka Haysimo si weyn looga howlgalay iyadoo halkaa laga qoday ceelal biyood oo fara badan, kuwo kalena la dayactiray, waxaana ceelashaasi biyaha ee laga qoday gobolka Haysimo ka mid a ceelka biyaha ee Arruuli, ceelka biyaha ee Budaalo, ceelka biyaha ee Kaaya iyo laba ceel biyood oo deegaanka Sarmaaya, kuwaasoo dhammaantood ku yaalla gobolkaasi Haysimo. Dhanka waxbarashada ayaa gobolka Haysimo waxaa laga dhisay dugsi hoose dhexe ee Kalcad iyo kordhin iyo ballaarin lagu sameeyey dhismayaasha dugsiyo kale ah, dugsiga sare ee Taleex, dugsiga hoose dhexe ee Taleex, dugsiga hoose dhexe ee Arooli iyo dugsiga hoose dhexe ee Sarmaayo. waxqabadka xukuumadda waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaaniyo 2014 wuxuu magacaabay gobolka Haysimo iyo 4 degmo oo gobolka ah, degmadamana kadib uu ka magacaabay. Waa waxqabad runtii degreetadii ugu weyneed ee madaxweyne saxiixo gobolka ku bixiyey, gobolka kaliya uu bixiyey wey, waana gobolkii ugu dambeeyey mashaariicdii maamulkii degmooyinka diiwaangelintii dalka ka dhacday oo dalka oo dhan ka dhacday oo iyana haddii ku tiniya amni iyo maamulka meesha ka jira tahay. Waxaa ka mid ah mashaariicda horumarintii laga sameeyey 5 mashruuc oo gobolka Haysimo oo 5 mashruuc oo kale ah, guriga gobolka oo bilaaban, gurigii qaybtii booliska, saldhiggii degmada Taleex, gurigii degmada Taleex oo dayactir lagu sameeyey iyo maxkamadii. Wax annagoo joogna degmada Taleex ee taariikhiga gobolka Haysimo, haddaanu hay bulshada ku nool haweenkeeda, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadkiisii uu noo qabtay oo mashaariicihii horumarineed uu noo fuliyey degmada Taleex iyo nawaaxigeeda gobolka Haysimo uu ka fuliyey. Kow, waxaa ugu horreeya caafimaadka, bahda waxbarashada, waa noo mahad celinaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ceelkan waxaa noo dhistay Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynuhu ka hoggaanka ka yahay Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo isagoo noo soo mariyey hay-adda la yiraahdo ARC oo Soomaaliland ka timi baa noo hirgelisay. Si fiican buu noogu shaqaynayaa. Guryaha u dhowdhowna sida gurigan weyn oo kale qasabadaha la geliyey, tribka dambena waxay yidhahdeen qasabadihii baanu idiin samaynaynaa. Axmed Maxamed Siilaanyo
حكومتي سنجد سوغاري وحيبها وغيره غرغر وغرغي غرغي جوده هسي غرغي عاسي وغرغي عاسي وغرغي بليس إيوه قيبت قبل كحيسمو واه قبل ككلي مدحوين أحمد محمد محمود سيلانيو وسميي مدد حسب يأكل مية تلاحي أي واحد صورة شيء لقى صار وحارض يفوض ضاعد لنا جالسية مملكة دولة هالكاس وعيب وشوي نستبتش هو كتجع ما لحد كل الدول يا غرنكو وحوي هالكل هو سود وين إلى الوقت قال سود وينه وكل سود وينه قبل كحيسمو كل سود وينه مقالة مدحدي ستلاح ولي بعد كل سود وينه meelan cid kale lagu soo dhaweeyo iyaga mooyaane taa ayaanu idinku soo dhaweeyna waxaan rajaynaynaa maadaama aanu idinka idin furay waanan cid kale u furin halkaas kalsoonida ku jirta waad garanaysaan waad naga gudoomaysaan kalsoonida waad naga gudoomaysaan haddaan berdii taadi bilbaxante ee khaatumo haddaan idinku soo dhaweeynay waxaan u malayaa sadin kama maqnaa sadin kama maqan ma jiro taas waa tilmaan iyo taariikh bada dambe aynu ka yeelanaynaa soo dhawaada safar ka dheer oo noo soo marteenna way idinka mahadnaqnaa gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye darwiish muuse biixi cabdi ayaa isaga oo taagan daarta silsiladda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xanaaneeyo aasaarta taariikhiga ah ee magaalada Taleex halka qaybtan waa gudihii salaam baa jiraa shaad dhexdana kor oo halkaas la ahaa oo halka wax ka eeg jiray tan waxa la silsilad سلسله ويان عيد وحسيت انه قوي هذا سكول حرم وحل ايام لبرقا وحن مدنيا بس هو خي انجنيريها وحل تركي يا شرمه وحكلون لي يا ابني سدا هو قاد حتى محل شارج ترى وحي رب الدش ويستاي تر كل باي تلبس او تن بلاراي ترى جوجل او افرت انا على غاخ حرق ايا دغه حل شارج ترى سمي سان بلوشي way gugu sala babir ma boqti wax la yaab la sii loo ilaa jiray ay soo daadanin daga xagga soo gujin sii loo soo qaajin baqla soo tijin bay sala shay marka tar wasan waa gurigi waa halkii administration ka socday halkan ma laha salaam gudaha laga galo oo la fuulo laakiin waa barti barkulanka dadka oo kala jiray barkulanka allah tena akara waxa ay ka falaad harbiisa waxay gaar jireen ilaa iyo baladweyn hagaana wuxuu haga ku fugeey oo ay ingiriisay haga ka caynay ilaa kirbiga uu ka soo guuray ay ku awu soo dagay uu ka soo guuray sheekh uu ka bilaabay kala uu soo kalba war xerto ilaa barbaro soo socday marka haga ingiriiska ka soo caynay haga sare hal taleer ay ka caynay laakiin haga ilaa sheekh awis hata wadad urmad si qaar ba gaaray qaadada u dambeysay ee markay ay qaxan ka qaxan waxa tii baladweyn xidadiisa iyo qorshihiisa wuxuu doonayaa hadda ninkaas taariikh weyn buu ka tagay oo baahan leh aaliyo ma jira geeska afka dhismayn kan lahayn oo taariikh maraha maaliyo qura haysta iyo masar qalacdinta laale laakiin dee inagu dayactir la-aan inagoon garanaynin waqti oo dheer way baaba'day waxaan u baahantay inoo gurmado oo la ilaaliyo degmada xudun ee gobolka Sool waxay masaafo 380 km dhanka hoose ee nugaasha uga laalaada magaalada Laascaano waana magaalo ku dhex taala dhul daaqsimeedka xoolaha nool waxayna nasiib u yeelatay booqasho madaxweynenimo oo markeedu ugu horeysay ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Siilaanyo madana madaxweyne waxa sharafi ah inaan kugu soo dhaweeyo maanta adiga iyo weftigaagaba magaalada xudun iyo deegaanada tan waxa aad iyo aad farxad noogu ah imaatinkiina iyo tixgelinta taanu helay ee ah golaha wasiirada booqashadooda iyo imaatinkoodu waxaan u qaadanaynaa
إن أي تهاي ربيتان سيادة هذه ياد وحن يجوك سودويننا ما أنت مضاش نحضن إن إلى مدحوين إلى وزير قولياشي كله سومالي لان ما أنت حضن إن أي يجوك سودويني أنا كوحن لا تهاي طلابو حق يجا يعلاس نقد عيبان لكن قطار وأجيبات كي يجي إن إنديه نكسي أركتان وأين وضع أركنه وضد كاسو حوقه إلهي نعيم برنو إلهي من بكر ذي بكرة أباس تا إلهي بكر صار كرة بالملك ولا وحنا الله ضد كو وحكست ولا ولي هاي وبالمال تا وأز بينكوا بظن هاي هلو هلو دعية ضد كان الله يكسر أباس تا ودي وفتي بالحويرو قمري والسود ورينا هندي بسود ورينا تك ماذا حطن أخذ الشنبور الفصل ماذا وين كسود ودي سود ورينا وقت هذاك باشرا أبارة سفر كا أبارة هذاك واتسان كوت هاي آديات بآديات بلكها جم هدعينا هذاك ما حصل تهاي كل يدك أنا نبلك هج هو ويناء هاي وكم عن بدن هاي دتك ضمبة ويا هذا استريمير كستو وحكي شراء ما هدي ظروف أبارة وكل اللي شفته هذا وعجها يكون مرت وأهرين آدي آدم عن البطن وتاريخي ومتحويني وجوه رجيم وجماد ده ماذا حطوا تاريخي كوجلس وأهرين تاريخي وتاريخ أهرين تاني لو اللي برا تلاعب وقاضي ما هو قش التاريخ ده أما واحد يكون نقطة من عن البطن الله يرحمه واحد نقطة من مارس على تكتور لو بحصه وهذا تاريخي كوجلس ومتحويني وجوه رجيم عجيس حطوا كل ماذا مركز سيد كيلا قرر والروي سيد كلهم بعلم رأينا جايلو كسر رئي لكن مدحويني هل كاي مادة وعدود انت لقي ومدى سي ملوك تاريخ رأي مادة وحاقور رئي مدحويني هنا أحمد سيلين ما حاد شوك تانا كي قبول تساوي سوالو ترادا ليس الخبر كي المعين تدك مدحدة دالك واهي محوق لا ورق دقيقة دقيقة بيوسو دعيان لكن إن لقت الداليو والله أركو ظروف تطالع والله إذا لقى يبصروا وياها ووح هو هالك الله مريو وحك الله أيضا كمدا ملحوينه يوفت بيسو وحي جرجار أي أورورين مدة يرى إذا قامنا إذا لبض ويجا ما تمان كعشو لبض ويجا هذا حالة يقيل إذا صعد علي وحي أن أورورينا وحنا هراء نوصو تورييني هادا قول لي ذنا ممدنين او وحا نوودني قدر تاكلوينا او انو ديغانا دا كو قيبينيني حرب تشوقنا حضن وحري دراويشت وحالكو درويشك اوكوي داد بادن با تاريخ اقلدا دستور كسوغالي لادين اسكون نمد ارهق بادنيني واردو كبا برقي سوية باكا نوضا دي وضا اقنا اوتانا عنا وحوكا قبين وحو كبنا با حالكا كي دراويشت حسكيس يسلكوا واحد كبر على بعض ديسا كولاد يوم تحجر يا أيوه هل كان كيد راويشت ابن سودركها بكرت عبد راويشت واحد نقطة تي أهر صدي سومالي ودك شبهات رئيسة ابن سودركها إذا ما واحد هيدير تذكر هل كيد قال قاتل أو تاريخ يشرف كله وارعينك على مرت على دفنك هاد مهلهي او سامي سعودال كي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان اي قرمتك اباراها اي او كسو مراي قبلادا اي دقموين كا دالكا اي اي كاميدا هاي دا مغالادا حودن او كاميدا هاي ديگا ندي اي وحيالادا اباروهو او درنايد حلقا مدحوينها سومالي لان وحا او لها اللي ددوينها ديگا ندا سي هلوالي شرفي نوتا ايمانت انا الوالكن حودن نمادنو اديات باروف رحسن هاي مرعبات تاجنتين ودقيستين دتك يقول ريم مسؤولين تسوي هادلين وحنو لنا هاي وحنو سعنا إنه دلك حقالو نقرنو إنه النبات كباقنو إنه دتك هيك وريسنو حال الدولة كور هالأيا نسعنا عادي عاد باردكم هذا الناس إذا في قبلا نوصل ويسين حدن ودقم أي حكومة الصومال لان كفل سي مشاريع قواسي أو يسكو كشراء حرمة وحبرشوا كوا عافماد يو كوا البيوديو كواسي الراعان دسما ياشا حروميهي هاي دها مامل كدقم داسي وحانو مشاريع دا كمدا دسماها حرونتا دقم دا حطو دسماها حرونتا دولة دغوسي دقم دا حطو دسماها سلقة بوليسكا حطو دسماها حرونتا مامل كا اي اور بوغيس دسماها سلقة بوليسكا اي اور بوغيس
dhismaha garoonka kubadda cagta ee Xudun iyo dhismaha xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmadaasi Xudun. Dhanka waxbarashada ayaa degmada Xudun si muuqata waxa looga dhawaaq qabtay, waxana laga hirgeliyay dhismayaasha waxbarasho ee ay ka mid yihiin dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Shaafici ee degmada Xudun, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee La Socorto, iyo dayactir ballaaran oo lagu sameeyey ilaa 5 iskuul oo kale oo isla degmada Xudun hoos yimaada. Waa maanta inaan halkan xariga kaga tarayno garoonkii kubadda cagta ee degmada Xudun. Garoonkaas oo faa'iido badan u yeelan doona dhalinyarada, iyo dhalinyaraduna ah xoogga ugu weyn ee waddankan ku faanayo ama dalkeenna ugu badan, garoonkii ku cayaari lahayn maanta inta inaanu xariga ka jarro aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, iyadoon xariga ka jari doono mashaariic kale oo iyaguna degmada laga fuliyey oo ka mid yahay saldhigii degmada Xudun ee Puliiska iyo xaruntii degmada Xudun. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka xarigan ka jaraynaa. Degmada Xudun saldhigyada dalka inta badan de waxa loogu tagaa degmo iyo bableesha ka jooga runtii wuxuu ka mid yahay saldhigyada ugu ballaaran markaan eego degmooyinka iyo gobolada ka soo shaqeeya. Haddana waxaan furaynaa mashaallah wada qabsiga aynu ka shaqeyno, wax wada qabsiga iyo caruurteena jiilka jiilka dhali doona caruurta yaryar ee maanta halkaa fadhida mustaqbalka u qaadaya aynu ka hadlaynaa abtiyaal innaga maaha. Waxaanu ka hadlaynaa inaanu doonayno wax uga tagno waa caruurta dugaalku nool, waa caruurta jamhuuriyadda Soomaaliya. Sumari faraso xudun sida xidiyo solgariya joogto sifarka iyo dixidiyo subar lagu aqariyo. Mashaariicda caafimaadka ayaa iyadana degmada Xudun waxa ay ka heshay nasiibkeeda, waxaana laga hirgeliyay xarumaha MCH-yada La Socordan iyo Lafaweyne oo degmadaasi ka tirsan, waxaana la dayactiray MCH ku yaala gudaha magaalada Xudun, waxaana caafimaadka degmadaasi lagu qalabeeyay labo ka mid ah gawaadhida gurmadka degdeg ee ambalaaska. Dhanka biyaha degmadaasi Xudun waxaa laga qoday riig biyoodka Lafaweyne. Waxaan ka hadlaynaa waxqabadkii dawladdu intay jirtay ay qabatay ka qabatay degmada Xudun. Waxaa ka mid ah gurigan iga dambeeya oo ah gurigii dawladda hoose, waxaa ka mid ah stationka oo hadda xagga iga xiga xagga bidix iga xiga, waxaa ka xiga guriga MCH-ka oo wax laga qabtay fiican, waxaa ka mid ah garoonka ciyaaraha degmada Xudun. Anigu Xudun waxqabadkeeda ma koobi karin calay ku xeedinri si wax lagu qabtay. Dawladdu hore ma soo geli jirin, nolooma iman jirin, cid maanu aqoon kulmiye ka hor. Jumhuuriyadda Soomaaliya aanay jirto kulmiyana bare anaga. Waxa weeyaan kulmiye aad baan u taageersanahay. Dhada kiciye, dhaxan dayre, Soomaaliland dhaxal gudoosiye. Dhaba fure, dariiqyada dhambale, laamiyada dhiibshi. Nacaskii dhaliilaya iyo dhoohana ogi, uwa inta dhiigsa jubi ku jira dhagaha u taagin. Dabka hadalka dhiirani waxqabad ee xukuma dhiibka dhan kastaba dhaqaalaha u fidi dhinac kastoo liita, nacaskii dhaliilaya iyo dhoohanaha ogi uwa inta dhiigsa jubi ku jira dhagaha u taagin. Kulmiyana dharaar buu noqday iyo dhamac galooleed. Dhammaanteedba Soomaaliland wuxuu ka dhigay dhigi iyo loolkeed, midna bay hareeraha dhufteen oo dheeliga u diide. Dhiil bay ku wadanaa maalayaan dhayda caanaha
وسيد هوية حلو ولا شو دبوش اللي عه نعس كده ليلا يا نبادي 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 وكو حتوبا لغدينو يحدق في إيو قوشي قبلادة بريغة سومالي لان اوفدي مدحويني أحمد محمد محمود سيلاي وحاول هذا الوفري بشينا غيبي هذا كلادوان إيه تباشينا كموتينا إيه حكومة سومالي لان خاصة ديقموين كالاس عانو حضو طالح إيه كونفورت عارقابو هالكاسو آي سفر من دقاتي كوتوغي كمسلمين تكوتر الدولة سومالي لان إيه ديقانا داسك سوچي دا waaso ay horood u ahaayeen wasiirka hore ee wasaaradda biyaha mudane Baasha Cali Jaama iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabd oo isfahamsiinta labada dhinac furo noqday bisha October sanadka 2016 ayay ahayd markii kulan ballaaran ee bulshada qaybaheeda kala duwan lagu casuumay lagu qabtay magaalada Awrboogays oo kala badhay degmooyinka Laascanood iyo Ceergaabo kuwaaso ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed gaariyay ku dhawaad 300 xubnood aqoonyahanka ururada bulshada sida haweenka dhalinyarada caafimaadka ciyaaraha culimada iyo bahda maskaxmaalka ee fanka qurbajooga soo goboladaasi ee dalka dibadiis iyo dadweyne tiro badan oo deegaanadaas ka soo jeeda kulankaas oo ah kii ugu ballaadnaa ee shirka maamulka dejinta bariga Soomaaliland ayaa waxaa halkaas laga soo saaray qodobo labada dhinac ay isla qaateen kuwaas oo ay ka mid ahaayeen horumarinta arrimaha bulshada xalinta tabashooyinka iyo arrimo badan oo kale qodobadaasi waxaa goobta ka akhriyay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Caaqil Xuseen Aadan Cabd, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Falaalo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardiil Cadan. Sanitaysiga waxa ka qabashada tabashada ay beerahani ka muujiyeen sanitaysiga golayaasha qaran xukuumad heer qaran gobol iyo degmo komishanka iyo shaqaalaha dowladda si aan isla fahmay si ballaaran looga hirgeliyo diiwaangelinta deegaamada koonfurta sagaal sool iyo xaysimo ballaankeeyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada gobollada sool sanaag iyo xaysimo si loo meel mariyo digsiga iyo himiladan aasaaska u ah nolosha bulshada way diyaablaaban yihiin ma isla qaadanay waxaan doonayaa codkii maxamuud garaadi jiile iyo raseyreen isla qaadanay ayaa doonayaa arrintaa ma isla waafanayo ma isla qaadanay waxay ceer gaabo u jirtaa 460 km laascaanadu waxay u jirtaa 460 km taleexna intaa ilay bay u jirtaa deegaanka intaa la eeg dadka yaal madaxdoodii iyo waxay iyo helelay ha ha ala dad iyo nugal godane ha ala dalhi adan weyne ha ala dinayadi yagoriye mada yagoori waxaa si weyn wax looga qabtay dhinaca biyaha iyadoo ay dadkeedu badan yihiin xoolo dhaqato hukoomada weyn hoggaaminaya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Shiilay iyo qabadkii horumarka ahaa ee laga qabtay deegaanka degmada yagoori aad iyo aad u farbaday waxa ugu horeeya eelka si xawle oo laba eel ah laba riig laga dooliyay laamiga labadii saareerood waxaa ka mid ah gabyanka toga ee buundada ee lagu xidhay toga ceelal badan oo toga ku yaalo la xidhay af la qoday waxaa ka mid ah dayactir lagu sameeyay wadhake ee ceelka wadhake oo taangiga lagu sameeyay waxaa ka mid ah yeyle oo loo sameeyay solar system dadku isticmaalaan iyo biyo gelin waxaa jirtay yana biyo gelin magaalada lagu soo sameeyay yagoori oo haddana ay ku wada jiraan dhammaan kaasooyinkii iyo wixii loogu talagalay hukoomadu waxqabad weyn bay qabatay waxqabadka weyn ay qabatay waxaan barkowka ah aafadii abaaraha ee ina soo martay sidii ay uga qayb qaadatay waxay kaloo xoog saartay biyo sidii ay u heli lahaayeen dawaha qabla aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay hukoomadu waxqabadkeeda degmada yagoori iskuulo hadday tahay ceelal hadday tahay dhaaman hadday tahay hindaba waxay u qabteen waxqabad aad iyo aad u dhaba waxaan u sheegaynaa bulshada qaybeeda Soomaaliland
runtii aad iyo aad bay xukuumadda wax u qabatay ardayad fasalka 8-aad waxaan mahadbalaaran u naqayaa xukuumadda Soomaaliland 7 sano kulmiye xilka hayay iyo goori ceelasha riigaga si xawla biyo gelinta gelinta wanaagsan ee ay noo keentay dawladda Soomaaliland anagoo saa ugu mahadnaqayna xoolahu waa noogu fiican yihiin geelo arba waa nooga caba insha Allah taala hadda waxaan ka sugeynaa in noo sii kordhiyaan mashaariicda wanaagsan waxa kale oo laga hirgeliyay saarihii u horeeyay ee gobolka soo loo xiro badbaadinta xoolaha maalin aanu bankii ashuura ee inta badan aanu islaahayn muddo far badan aanu ku taaminay in la xiro waa maalin ay noo suurta gashay waa maalin la soo dhaweeyay oo shicibkeedu soo dhaweeyeen in la xiro waanu soo maray 7 square kilometer weeyaan markaan saa u baxnaan saa u soo wareegnay 7 square kilometer bay noqotay waxay qaadaysaa xoolo far badan in waa dhul barki horena seera ahaa oo ma aragtay dee lagu baxsan jiray maantana lagu baxsanayo waa seera xilliyad saddexna way xirantay saddexna way furantahay insha Allah bismillaahi al-kariim waa loo soo diyaar garoobay dawladda Soomaaliland baana gacanta ku haysa iyadaana in iyo qaaraankii aynu soo ururnay meel walba ka soo ururnay ayaana labada ban cashuura iyo ban cadaba lagu xiraya labaduba way soo dhaweeyeen dee anagu ka wasaarad ahaan guul bay noo waxaan u nahay anagu wadayaashii deegaanka seeraha waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka seerihii baahidii aan u qabnay ee inta badan aan u qabnay maanta noo soo qaqaayay dowladda iyo gelintii iyo goori oo ah ceelka sii xawle waxay dhan tahay mudane wasiir 8 kilometer oo ah magaalada iyo fidinta magaalada oo ah magacaygu waa Cawl Faarax Awad oo ka mid ah dadweynaha degan gobolka Sool gaar ahaan degmada Dhacadeeye waxaan halkan uga mahadcelinaynaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo xilligii ay haysay waxay qabatay waxyaalo badan oo horumarineed oo ku saabsan degmadan waxyaalaha ay noo qabatay xukuumadda Axmed Maxamed Siilaayo intii ay jirtay waxaa ka mid ah boardingka weyn oo gobolka Sool u weyn oo laga dhisay Dhacadeeye degmada Dhacadeeye waxa kaloo loo dhisay MCHK waxaa la dhisay police stationki waxyaalo badan oo mashaariic ceelal maxaan ku sheegayay waan u mahadcelinaynaa xukuumaddu intii ay jirtay wax badan bay ka qabatay degmadan magaalada Dhacadeeye oo laga dhigay degmo aan hore u ahaan jirin degme ahaan jirtay tuulo ka mid ah tuulooyinka Dhacadeeye oo la saano hoostaga kan waa xarunta caafimaadka ee hooyadii dhalaanka oo aad iyo aad ay ugu fara badan yihiin ugana faa'iideystaan degmada Dhacadeeye dadka ku nool kuwa tuulo samakaab jooga iyo kuwa qaxoontiga ee waxa haysay meesha tan caafimaad la'aan biyo la'aan iyo maxaan sheegaa boolisna ma joogin iminka adeega aasaasiga way ka dhamaystiran tahay taasoo aad iyo aad aan uga mahadcelinayno waxqabadkaas oo ay ka mid tahay waxbarashada biyaha oo uu aad iyo aad kaalin weyn ka qaatay wasiirkii markaa haystay wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac 3 ceel dugsi sare dugsiga hoose oo la kordhiyey MCHK wax badan oo degmada wax u taraya oo laga qabtay xarunta caafimaadka aad iyo aad baan waxaan uga faa'iideysanay haddii tahay magaalada qaxoontiga soo degay meeshan si fiican ayaa loo daweeyaa faa'iidooyinkii kale shay mashaariicdii horumarineed ee gobolka Sool laga fuliyay kuma ekaanin oo keliya dadweynaha reer Soomaaliland laakiin waxaa ka faa'iideystay oo ku soo hirtay dadkii ka soo barakacay abaarihii sanadihii u dambeeyay ku dhuftay dalka aynu jaarkanahay ee Soomaaliya dadkaas oo ay xukuumadda Soomaaliland xil weyn iska saartay muddadii ay ku sugnaayeen meelo ka mid ah gobolka qaxoontiga degmada Dhacadeeye yaala ee Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda Soomaaliland biyaha aanu sida fiican uga dhaansano ee aanu intifacsano dad iyo dunyaba dee waanu cabnaa biyaha aad iyo aad baanu intifacsanaa waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Soomaaliland qaxoontigan meesha degan biyahan dowladdii noo keentay noo furtay maxay tahay aanu uga mahadnaqaynaa Soomaaliland dhaweyn mahadsan yihiin
دولت دي نوكا انتي نوفر تي محايتا ايان وغانا هادنق انا سمالي لان دوين مهات تنجين دون هيدتك شعبك كنا المقادة على عدهي اللي سوو كان يقون كان مقادة هريري هيدا وحان كوما هادنق انا دولت مدنان تايماشا نقصي ساي يسودوين تا يسر نلو ندامي iyo hadii la hayd keedare qaafka aanu naalo hadii la hayd keedare biyihii oo aad arkaysaan oo hadii la hayd keedare yahay ummadu ay ka dhaansanayso oo aan meesha ugu biyaha roon la ay tahay magaalada Gambada waxa ay dhacdaa dhanka bari ee magaalada Las Anod 30 km ayayna u jirtaa wax qabadka xukuumadda Soomaaliland waxa ka gaaray halkan tan hadr waa gahwe ee Gambada ninkii waxaan ceelka iyo salaaban magacay xaliy salaaban aan jaacaliir ceelkan waa laba ceel ceel waxa qoday shiinihi erklaabii sameeyay ceel waxa qoday wasiirada macantii biya hadda ceelka la ismaala wakiil wasaaradu qoday baad la istimaala ogciid aad inta baraysan isin sidii baragood baxsan isin iyo laba tangi afar kiyas oo kuna sax dhanka laga dhashaa baka aan arkay qalb bi fiican aad iyo waad halka raqa ka muuqda halka meshii lagu gooniyo waad taas kale qaadi afartan iyo afartan jirtaana marka waad raqa guhay aan aad bi fiican la saanad marka biyaha macna weydo isaga tabada macaan la badaa halii boqolkiiba 70 ee shabaab macaan dumallan oo gaamiye madaxweyne ay baro ma naqina oo soo garsiye halka nuugii madaxweyne oo naga balan qaaday eel in la qodo oo mashiin cusub iyo soo la saaro naga balan qaaday balqaas qolo fi waqta ma tarwaabi waxaan anigu hooyoyinka loo ruux uga bartaan in iskoolka Gambare iskool honorsna sadex sano in honors madaxweynaha Sanjub in arur waxay dhigtaan iga iskoolka sadex qof in waxaan uga mahadnaqnaa halkan aan hadda taaganahay madaxweynaha Sanjub halkan waa magaalada Gambare waa xaruntii caafimaadka waa MGH ki magaalada Gambare waxaa dhisay MGH ka Gambare wasiirka professor Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon marka waxaan loo qabtayna waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ugu qanacsanahay uga mahadnaqayna waqtiga wasaaradda biyaha uu joogay baa shaqada jaamac wuxuu loo sameeyay ceelka matoorka iyadoo waqtigaas aad u xumaa ceelku laga fadhiistay bambada ku go'day anaga wax itaal aan ahayn wasiirka loo fududeeyay ceelka loo sameeyay aad baan ugu mahadcelinayna asiga madaxweynihii abba ugu mahadnaqna waay bii waa nolosha buuqta koobaad halka dadka maanta fadhiya barakacayaasha ila 300 qof waa gaareen umaana dhaamin kareen buuqdu umaana ahayn wax kale umaana ahayn culayska inta lag dowladana qadul qaaday uga mahadcelin digmada kala beer ee gobolka Sool waxa ay dhacday koonfur galbeed magaalada Laascaanood meel hilaada u jirta 30 km waana digmooyinka cusub ee dhismay muddo ka dambeysay dib u soo noqoshada madaxbanaanida Soomaaliland degmadani waxay ka mid tahay deegaanada ay saameeyeen mashaariicda horumarineed ee dalka laga fuliyay muddo 7 sanadood ahayd ee u dambeysay iyadoo sidoo kalena waqti badan loo huray hawlihii dhexdhexaadinta beelaha deegaanadaasi wada dega oo ay dhibaatooyin muddo socday ay soo kala dhaxyeeleen haddii aynu ku horeyno dhanka horumarka waxa degmada kala beer laga hirgeliyay dhismayaasha hay'adaha maamulka oo ay ka mid yihiin dhismaha xarunta maamulka ee degmada kala beer dhismaha guriga martida ee kala beer dhismaha saldhigga booliska ee kala beer dhanka adeegyada bulshada ee degmada kala beer gaar ahaan waxbarashada ayay xukuumadda Soomaaliland awooda saartay horumarinteeda waxaana degmadani laga dhisay xarumo waxbarasho oo ay ka mid yihiin dhismaha dugsiga sare ee kala beer dhismaha dugsiga hoose dhexe ee kala beer dhismaha dugsiga hoose dhexe ee xirxir dhismaha dugsiga hoose dhexe ee saaxdheer dhismaha dugsiga hoose dhexe ee dhuway dhismaha dugsiga hoose dhexe ee dabataag dhismaha xarumaha MCH-da ee kala beer iyo xirxir iyo biyigelin lagu sameeyay tuulada saaxdheer ee degmadaas kala beer ee gobolka Sool degmada kala beer waa degmo ballaaran
إلى دولتي هراء اللي إحنا صومري معمول أما معمول ده هراء دولتي الصومالية أما كوي كله وحلا وحلا يقبتي متشروه دولتي هذا الصومال لأنه محمد سيلاني ما دخل كي هاي أم با صدق قري خرستي قري بريسكا كم حكبت ده كدولته هوس صدق هذا قري أياد بانو ما حنينا يو سكول كدوكسي كده هاي والله يقبتي وح قبضة أنتي إلى الدولة دي يعني الريالة تي كله محن كوشة يعني كله هذا الدولة دي هو أما جو حقبت كأنه قبتي الدولة ده أحمد محمود سيلاني حكومته وحين ناصم يس أمس أشكا وحير بوهان شري عن معنى لحين هو يدو مشو حلول عرب شري لاس عنات يملك الشيسة هاد دارو حنوي توجع دخاتير محن كده هذاي تيم معفمات أو صوته برقعته قبل قصته برقعته يهيد هو أي تاجران محن كده أمس أشكا ودم يسترن كي هو يدو دلان كي كلا سبطال كي كلا أوار كا وهاد الرقيب كلا نلقط ريو وحاي كلا عينو فلين عينو قبتي سكول كده ح وحين ناصم يس دكسي سرع intaas oo waxyaabood ayaanu ay noo qabatay dawladdu amnigi maxaan ku dhahdaayo waxaan kala noodistay een gurigi degmada ki een maxkamada ki een jeelka lagu talagalay hay'ada farabadan haddii deegaanka ay ka hawl galaan oo dadka aad bay abaarihi u taa gacan qabteen dooyin farabadan baanu helay intii uu haystay maxamed axmed siilaanjo waana ugu mahadcelinayna een aniga oo afartan Cumar Maxamed anahay hooyooyinka degmada Kalabayd jooga ee kamidka halkana waa xarun intii caafimaadka dhaqtarkii wad aragtan siduu qurux badan yahay siduu yahay siduu dhisan yahay anoo kaga reysanay sidii lascanad aan aadi jirno kala caruuraha u qaadan jirnay iyadoo markii caruurti naga xanuunsato si fiican loogu shaqeynayo anaga iyo hooyooyinka markaanu nimaadno si fiican loogu dadaalayo dhaqaatiirta iyo joogta mar walba heegan iska ah iyadoo aan ka reysanay lascanad aan aadi jirnay baawirka loo kareysan jiray iyadoo si fiican maxaa sheegay degmada haday tahay gobolka iyo maxaa sheegay bara saabka iyo maxay tahay xarunta caafimaadku si fiican ay noola dadaaleen oo aan kaga reysanay degmada iyadii nolo dhiso dhaqtarkayagina loo qalabeeyay wax badan kaga reysanay haddana waxaan uga mahadcelinayaa xukuumadda sharafta leh caqabadii nagu haysatay degmada ee aan lascanood aad jirnayn baawurta raac jirnay waan kaga reysanay waxaan naqayaa maxamed silaayo sida sharafta badan uu wax noogu qabtaan u shaqeeyaa amsa ejkan kalabayd amase oo dhaqtar weyn oo muxuu ahaay santar ah nagu yahay amsa ash nagu yahay waa anaga waan la qalabeeyay waxbaana la taray wasaaradda caafimaadka iyo Soomaaliland dawladda Soomaaliland qaranka waxay nagu qalabeeyeen alaabta muxuu ahaay mushahar oo ay noo siiyaan 7 qof muxuu ahaayay in badana wayna taakuleeyeen halkana waa MCH ki degmada xilxid ama magaalada xilxid waa MCH ka hooyada iyo dhalaanka aad iyo aad iyo xanuun mahadnaqnaa maamulka Soomaaliland ee wasaaradda caafimaadka oo ay soo maraysay hay'adda UNICEF anagana soo gaarsay noocsan aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa because halkan markii aan MCH ku dhisnayn deelaas caano baa hadii qof bini aadan waa hadii qofka ay qodix muddo loo hor dijiray hadii qof ay ku dhacdo kaneeca ama malaria loo hor dijiray hadii laakiin haddeer adeegyo badan wax xanuunada waaweyn iyo dhaawacyada waaweyn halista ah ayun balas aan loo adeeg karaa laakiin wax allaale wixii hoose cagab hoosa deenaga qabana magaalada xidxid maasha Allah waa magaalo amniya muddo dheer wax bad iyo dagaal toona kama jirin meeshaan hadda taaganahay waa dugsiga hoose dhexe magaalada xidxid ee aflax arday badan ayaa ka baxday dunida daafaheeda kala duwan joogta kuwa jaamacada ku jira iyo kuwa ka baxay iyo kuwa hadda sangadari ee bilaabe waa leeyihiin macallimiin khayr allah siiya firfircoonna waa dhigaan saas jeed waxa weeye waa uga mahadcelinaynaa waxa weeye Soomaaliland wixii deegaanka u qabatay ha noqoto dhaqtarka ha noqoto waxa weeye dhismaha waxbarashada magaalada tani waa magaalo weyn waxay leedahay waxbarasho mid diini ah iyo mid maadiyaba waa ay leedahay macaahid sharciga ah waa ka furan kuwii maadiga ah waa ka furan sida goobtan aan joogno iskuulka oo kale arday baa dhigata ilaa 200 oo arday sidaa darteed waa u mahadnaqaynaa iyo xukuumadda Soomaaliland dhammaan wixii ka geystay gacan
waa uga mahadnaqaynaa. Xukuumadda oo madaxda ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay si weyn isugu hawshay sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladda colaadeed oo ka dhacay deegaano kala duwan oo gobolka Sool ka mid ah. Colaadahaasi u dhaxeeyay beelo isku deegaan waxa ka mid ahaa deegaanada Taleex, Xudun iyo Alaadeeye, iyo deegaanka Koonfurta iyo Galbeedka degmada Laascaanood oo ahayd colaadii ugu saameynta weynayd. Dadaalo badan oo la geliyey iyo waqti badan oo loo huray ka bacdi waxaa xal laga gaadhay dhammaan xasaradahaasi oo qaarkood ay dhibaato ballaaran geysteen. Mashaqadii ka dhacday Koonfurta gobolka Sool ayay ahayd tii ugu waxyeelada badnayd, taasoo galaafatay dadka badan 100 ruux oo dhimashaa iyo in ka badan oo dhaawacantay, halka kumanaan qoysna ay xilligaa ka barakaceen dhulkii ay deegaanka ku ahaayeen. Xilligaasi waxaa si wada jira loo hawlgeliyey ciidamadii ammaanka gudaha, culimada, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka, waxaana la isku hawlay in xalka ugu dambeysa laga gaadho. Xugaasha labada dhinac ee Koonfurta gobolka Sool ayaa si buuxda waxay ugu dhawaaqeen in ay qaateen go'aanka laysla gaadhay, waxaana ay ballan qaadeen inay u hoggaansami doonaan go'aamadaasi. Anagu haddaan nahay labada beelood ee sanad 13 bilood colaaduna dhex taallay, waanu tashan kari weynay haddaanu nahay labada beelood. Kulankan kuna ka horreeyana isugumaana imaanaan ku tashanno amaan wax isku weydiinno ama dantayadaan aan ku wada tashanno. Waa ilaa mahadi maanta haddii laysu kaaya keenay oo meel laysugu kaaya keenay oo aanu wada shirnay oo sheekaysannay oo dantayadii ka wada hadalnay, ciddii isu kaaya keentay baan ilaahay iyo bogaadin baan ilaahay uga baryaynaa inuu dunuubtooda dhaafo uguna bogaadinaynaa. Waxaan sharaf mudan mar labaad aan la ilaawi karayn ummaddaas labadaa beelood u soo gurmatay, waanan ku celcelinaynaa meelaha fogfog uga timi isimada iyo culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaanu leenahay ilaahay ajarkiina ha laban laabo, dunuubtiinana ilaahay dhaafo. Dowladda Soomaalilan oo hawshaa juhdi badan ku bixisay xagga nabadgelyada oo lambarka ugu horreeya dowladdu ay leedahay hawshaa waxqabadkeeda, iyadana waxaan leenahay dowladda jirta oo ilaahay barakey ilaahay ka dhigo. Waxa weeye amaamiirta annaga qabiilada ah iyo dowladda iyo culimada iyo garaadadu aanu isla qaadanay saxeexan ee aanu nidhi wixii damiirta gees ka maraha lagu fuliyey sidii shariicada Islaamka ahayd waafajis. Kii isku day uusan waxba ku dhigin qabta sameeya waa inuu ciqaabta u leeyahay isna la mariya. Kaa dilka hadii la waayo oo laba waayo dee waaba la waayi karaa aabihii iyo adeeradii iyo walaaladii iyo wiilashiisa iyo ilmaadeeradii inta in la qabto ilaa laga helana aan la sii dayn. Waxaan kaloo aad iyo aad anoo ka furdan ka faa'iidaysanaya aan uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliland oo ka qabtay nimanka walaalaha aan isleenay markii aan isku dhacnay, nabadda aad uga shaqeeyey, aad iyo aad uga shaqeeyey oo nabadda nooga soo gurmaday ilaa Hargeysa iyo Waqooyi oo dhan ka yimid nabaddana ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu soo dhaweynayaa, aan ugu hambalyeynayaa, waan u mahad celinayaa. Nabadda isku dhaca markii dadka wax ka qaban waa inayna wax ka qabteen, waan lagu seexday, waan lagu fadhiistay oo islaaxa iyo heshiiska labada beelood ee walaalaha ee Kheer Cabdi iyo Bahar Same u xidhmay uu ka mid yahay ilaahay ba mahad ku leh. Colaadii ka dhacday Koonfurta gobolka Sool runtii colaadaas soo socotay muddo dhowr 12 sanadood ah, ilaahayna nagu guuleeyay inaan soo gabagabeyno bishii shanaad 2023. Colaadaas waqti dheer bay qaadatay, dad badan baana dadaal badan ku bixiyey. Aakhirkiina waxaan ugu fadhiisannay annagoo ka kooban saddex qaybood, qaybka socota golaha wasiirada
حكومه سومالي لان ويكا كوبيين وزير كارما جودهاي امنيغا وزير دوله مدحتويدا وزير غاشانديغا كوحاس او هوشو دياد وقابل سالين امنيغا يفلين تغو امدا انغا او هين سالادين تي غوبلكا يو غوبلدا كالي نو دودو سيدا غوبلكا توك دير يو غوبلكا غوبلدا غلبيدبا waxa kale oo arrinta hormoodka ahaa oo gaaminay culimada gobolka Sool hawshaas waxa ku soo dhamaatay alxamdulillaah gaba aad wanaagsan iyo soo afjarid qaadatay muddo dheer culad socotay in la soo afjaro taas oo aan islaynahay waxay ahayd guul aan uga mahadcelinayno runtii madaxweynaha Soomaaliland iyo dawladdiisa doorkii ay ku lahaayeen nabadayntii ka dhacday halkaas maadaama amnigeena isugeen go'aamadii ka soo baxayeen ay fuliyeen intaasna ay hawsha dhaqaale ahaan iyo mataqaanay dhirigelin bay ku wadeen madaxda xukuumadda oo dhowr jeer iskaga doban noqday gacantana ku hayay hawsha nabadeynta ayaa waxa ugu dambeyn ay geed geed u gaarsiiyeen wixii xilliga ka dambeeyay in lagu dhaqmi doono heshiiska nabadeed iyaguna ay fulinteedeen si qof qofna waa loola dagaalamaya waa taad maqlayseen saddexdayadii group ee aanu ka koobnayn qolo waliba waxay soo saartay qofkii qof dila ee labada reer ah qof kale reerka kale ka dila inuu qisaas yahay looma kala hadhin markaa looma kala hadhin haddii la qaban waayo oo ay dhici weydo ama ay suurtagal weydo in la qabto waxaa la isla afgartay in eheradaysa ugu dhow la qabqabto aabihii walaalihii ilmaadeeradii adeeradii ayo haddii iyo inta kale ee maxaa toku kasii fog dadweynaha iyo waxgaradka labada beelood ayaa si weyn u soo dhaweeyey heshiiskaas iyadoo haatan dhammaan dhulkii lagu kala qaxayna ay dib u caamirmeen qaran gabobay soo jiray guyaal badan urge suleenahay aya garabka isuran oo gobay gulma qadi weeyaa